نشاط الرئيس كا لما أنت وين السلام سلام سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من رئيس الوزراء وحنا كهجم هذا علنا يا شركة أباب الكيسة وقرمت كعبارة إين لسوجي دي درينك بالشدة لقول السوجي ديو إن ده كله حل كان عذق عبارة إجران وأنت و و و و دلال وين سيد الله سعطان عباره يبي بحذبة ولا بأرن أم بيلها ونهاي بالشدة الصومالية بيلها وتهاي مرنا إن بي بحو يو كبر كعنه مرنا إن أبار يقفل أبار كتمت أين قبسة الله بذا بقى منه وحبه أنت هاي وأصل كمشكلة ذا وضل صومالي وكلاتع وخيراتك إلهي سيي هديت هاي إن عوبي ذا هديت هاي بضة هديت هاي معدنتي خيراتك وجرة إن سند والبمرنا بركعنه وكبر كعنه بي بحو مرنا أن كبر كعنه أبار runtii waa asalka mushkilada in isla fiiri u baahan waxna waxa ka dhasho oo la tacaaleyno maalin walba oo ah dadkii in loo gurmado ama dadkii in la caawiyo ama dadkii in loo samafalo hadda waxaan u taaganahay asalkii mushkilada inaan daweeyno maanta uma shirsanin san filayo waxaan u shirsanahay wixii ka dhashay dhibaato ah inaan u gurmano sidaas daraadeed ayaa Soomaalidu mar walba way isbixi jirtay waxaan ku baxsan jirnay oo waxaan la yiraahdo social value ama social capitalka waxa anaga laga dhawaajiyo isku damqashada iyo daraanka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta islaamka iyo dhaqankeena ay asal u yihiin labadaasan isku bixina laakiin waxaan u baahanahay markasta ay naga dhamaato inaan gurmano ama aan biibax ka gurmano ama abaar ka gurmano way nagu soo noqotaa hadana marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiino ayay u baahan tahay runtii waxaan aan ku xoojinayaa baaqayga intii iga horeysay ku xojiyeen dadka ilaahay wax siiyay ee ganacsada ugu horeeyaan inay dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhamaanteen aan u istaagno warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa oo kaliya arrimaha doorashada laakiin inay ku soo jeediyaan daraanka dadweynaha u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar la mid ah iyo sidii loo gurma jiro la yaqaan Soomaaliya isugu gurma jirtay oo abaaraha isugu gurma jireen oo biibaxada isugu gurma jireen runtii inaan isugu gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda oo aan markasta ahaano dad iskaalmeeya oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka gugee naftiisa oo yaraa doono inaan roob doonka badino oo culimada iyo dadka waxgaradka iyo dadka ahloodiinka intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roob doonka badino si ilaahay uusan nooga baajinin roobkaas guga oo aysan abaartu u gaarin macluul aysan u gaarin inaan gurmadka xoojino runtii oo aan isku gurmano intii tabarteena ah dalkeena hanti la'aan ma jirto xoolo la'aanna ma jirto deeq la'aanna ma jirto laakiin maamulkeedii iyo maaraynteedii iyo soo saarkeedii ayaa naga maqan hadda ka hor anigu waxaan la kulmay anigoo abaar u gurmanaya nin shan kun oo neef ari iska leh shan kun oo neef oo ari oo haysta ceel oo biyo kacabana ama barkad oo biyo kacabana ma haysto marka waa wax lala yaabo xoolaa intaas la eg qofkaas waxa uu ku qabanayo oo abaartiyaana ka laysa xilligii abaarta aan la joogin ee aaranka la joogina wuxuu ka tabcaday xoolahaas ama uu kaga gaashaantay ma jirin marka dad wax haysta waa nahay dad hanti haystana waa nahay dad dhiifoon oo wax istarana waa nahay runtii hadda deeqaha laga sheekeeyay soomaalida beesha caalamka laga filayo waxaa ka badan oo half a billion ama one billion ku dhow deeqaha ka yimaada dadka soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama inta shaqaysato isgargaartay intaba oo waxyaalahan uga baxsanay oo aan uga soo harnay ummadaha kale ee dhibaatooyinka ceynkan oo kale ay ku dhacaan mar kale waxaan ka mahad celinayaa ra-iisul wasaare shirkan abaabulkiisa iyo dadka ka soo qayb galay waxaana ku dhiirinayaa ganacsatada iyo culimada iyo bulshada rayidka ay dadka indhaha ah iyo siyaasiyiinta intaba oo waxa meesha maanta dadka isugu yimid waa xooggii dadkii la dhihi jiray mala ah madaxweynta inaan gurmadkaas dhammaanteen aan u wada duubanno aan ka qayb qaadanno waana ka curdaaranayaa shirka oo inay fasaxaan rajaynaya asalaamu calaykum waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha